الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتوا على ونكسن داوضيال ميل كستوات شوكتا مسود وادا برنامج جارة وامدي كديار ناي برهدائين انو اغانو حال به كردن بيي يهير كومر يوحنون كالكونفير سغال يطمان سيدا داوضيال آد لسعوتانا ويدن وقتا وحا استوديها تلفيشن كقران كالسومال لان بلسوغن حسين آدن اغي دير او مسؤوليه كردوان كسوقت دوكن جمهوريه الصومالن حاتن سياح حوغيها قدد كهورتاقا ايو مارين تحانو كاكون في السلام يطلب ان ماركو هوري حسن كسودو استوديها تلفيشن غران واندو هاي اذن الله سنتا قلت واحد بلشد التفاصيل كسيسا ان حاتن قدن بيدي حانو كاكون في السلام يطلب دوكن جمهوريه الصومالن. بسم الله الرحمن الرحيم. دمان مدى جمهورية الصومال للميال كسيكون وشوية أدوان السلامية السيدة دوكتا هاي حنوك كفر سلالية طبعا وحو لباتن فربان مولادية دكو هيا لابد السنة قدن بينا ويران شميين وقف وابدوية دكو بينا ابدوية دكو هيا قدنتي شنطة مليان وحوية حنوك هاي سامين تاو كل ايها نقالها تبلشدا تهور ماركا تسلح قلقا تسوسوعاتكا انت بوين كودا قرق سماعي ودينو سونا قلنج مريد سومالان سومالان وحكمة باش عالمكا قولوا اينا نقوم سيهاي سنة هذا نروحي بلشدا عالمكا خسيانا وين خسيا حمونكو وحو سنة كي لابدكوني سغالي تونك بيشي ديسمبر دريا غدي دي ايا دوية دلوغو غادا ايا دوية دلوغو كسوق ديرا انو لغو حالي ودلك الشينا اللابراتريكويا لا وغالا دبوهان لغا ايا لغا حالي وحان اوه رامبا sido kulbuusi fidi waxa weey naga bishii 2022 ka 18 ka madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu magacaabay guddiga qaranka oo loogu talagalay inay la tacaalaan ay ka hortagaan ay maareeyaan xanuunka coronavirus marba mar waxaa uu soo maray mararka qaar kor buu ka ahaa mararka qaar kuma hoos buu soo baxay wajigii kowaad weyn oo aragnay sanadkii 2022 ka wajigii labaad ee 2022 ka uu inuu soo maray ila bishii saddexaad afraad sanadkan inuu ku jirno dabeedna bishii shanaad iyo lixaad iyo toddobaad ee sanadkan inuu ku jirno hoos buu dhacay waxaa imika aynaanu ku jirnaa weji ka duwan wejigii hore wejigii hore oo xanuunku maaliba maalinta ka dambaysa jirka qofka binaadanka ugu la qabsanaya ta ugu cajaabsan ee magaraysa xanuunkan uu leeyahay waxa weeye marba meel ma joogo marba wasi cusub la soo baxayaa marba magaraysa nooc isku bedelaya talaal waa la helay oo diinta talaal way soo saartay laakiin se waxaad moodaa nooca cusub ee waraanti india laga helay dalka south africa la yidhaahdo dowladda iyo waddanka ingiriiska ee la yidhaahdo delta variant waa nooc ka mid ah xanuunka noocan ka dambeeya weeye kaasi marka imika inaga laga bilaabo bishii august iyo september iyo october aan ku jirnay dad aad u fara badan baa usoo dhacay run ahaanti dad badan oo dhintay ilaa lixdan qof baa labada bilood ee maalin qabana ugu dambeeyey u dhintay marka waxa uu xaaladu magaranaysa halistiisu leeyahay khatartiisu leeyahay dibta kaliya jirta waxa weeye guddahan aan ognahay inay magaranaysa ay carqalad ku tahay isla markaana ay dhiiso gelinaysa in xanuunku fido habdhaqanka iyo qaab nololeedka ee bulshadeenu u dhisan tahay ee ah qofkii inuu mataraf saar xidhanay bulshadeena inay kala fogaanay bulshadeena inay mataqaano uu nooshaa wada ahaan iyo umad ahaan marka guud ahaan baar dhibaatooyinka waqtigan xaadirka uu inuu hayo xanuunka covid-19 aada u badan yahay dad aada u fara badan baa usoo dhacay haddii boqol qof la baaro boqolkiiba waxaa laga helaya boqolkii qofba 16-17 ilaa 20 qof ayaa xanuunka ku jira oo laga helaa guud ahaanba lixda gobol ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland qalabkii lagu baaray ee mashiinka PCR kale lagu yaalaa waa lagu baaraa intaan ku sheegay waxa weeye ciddii inta xanuunka iska dareentay uun tagta dhakhtarka iyagu iska soo baaray dad badan oo qaba oo dhakhtarka tagin bay jiro oon isa soo baarin laakiin se xanuunkii qaba fidinayana taasina khatarta weyda waa hagaag xusan bal waxaad ka warantaa tirada aad sheegtay imika labadii bilood ee ugu dambeeyey waa lixdan qof inta dad loo jahay dhimatay wasaaradda caafimaadka diiwaan gasho iyadoo tallaalkii waqtigan socda oo dadkii intoodii badnayd laadahaya oo la wacyigelin lagu sameeyay inay qaataan maxaa keenay marxaladda wejigan saddexaad oo xanuunka la yimid tallaalkiina dadka qaarkii qaataan haddana inay diirad intaa lay qaataan xanuunkooda waxa weeye dhacdo caalamka oo dhan ka socota xilliga qaboobaha waxa weeye xanuun kor buu soo kacaa waa garagtay haddii bisha tobnaad la gaaro bisha sagaalaad dabayaqadeed iyo bisha tobnaad kuwii tobnaad labiyo tobnaad waxay ka dambeeyaa bisha labaad qabowgu markuu yimaado
nooc kamid a hargabka ayaa madaana maagno arki jirnay. Xanuunkani isbedelka la samaynayo ayaa waxa weeye innagana lafteenana wuxuu nagu soo noqday markaa kor ukacay mar saddexaad fii kor ukacay sidaa sheegay bishii sideedaad iyo tii sagaal iyo tan tobnaad aynu ku jirno. Run ahaantii intaa dadka aan sheegay ilaa lixdan ameeyada qof ku dhow waa inta keliya ee isbitaalada ku dhimatay lixda gobol ee la ogyahay degmooyinka iyo gobolada jamhuuriyadda soomaaliland la ogyahay inay qabaan xanuunkaasi xanuunka dabeedna usu u dhintay. waxaa jira dad fara badan oo dhici karta inay guryahooda ku dhinteen waan xanuunkan iyagu aan dhakhtar tagin. khatarta kaley jirta waxa weeye in ummaddu haddii ay magaranaysaa xanuunkan qofku inuu dareemo inuu dadka dhexgelin qaab nololeedkeena ayaan wuxuu noo suurtagelinayn haddii aynu todoba qof ee guriga ku wada noolyihin dee qolof walba qolo ma heli karo. marka in loo bogaansamo fariimaha caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay magaranaysaa ay bulshada ku wacyigelinayso wacyigelinta in kor loo qaado inay bulshada qof walba xil iska saaro hoggaansanka iyo badbaadada ilaahay ba badbaadahay in la isbadbaadiyo ayaa mataqaanaa maanta ay tahay. xanuunkana wadamadii awoodda lahaa ilaahay ba awood lahay dee mataka galbeedka ama technologiga xagga caafimaadka hore uga maray weli haddaba la tacaalaya xanuunkan waxa weeye dhammaan nolosha oo dhan saameyn buu ku yeeshay. inagu awood uma lihin in nooc kasta nolosha ka mid a aynu xidhno oonu iskuullada xidhno oon businessyada xidhno oo aynu isku socodka xidhno oonu gaadiidka xidhno oo laysma booqanira aanuia wax walba inaga suurtagal ino maaha. waxa weeyaan saameynta dhaqaalaha uu inaga inagu samaynayo ayaa waxay ka badan tahay tuu cudurka inagu keenayo. marka qofkii yoomiyahayo wurtagurigiisa ka helay de guriga joog lama oran karo laakiinse waxa weeye keliya nala ay tahda guddi ahaan inaanu dadka ku dhiirigelino inay u hogaansamo fariimaha caafimaadka. waa tahay aada iyo aad baad u mahadsantahay xuseen aadan cigideyr xogayaha guddida ka hortaga iyo maaraynta xanuunka covid 19. hadda waxaad ka warantaa dad badan baa isweydiinaya sidaad carabowday xilligan tallaalkan covid 19 u socda waxaad sheegtay in xilliga qaboobax marka tallaalkii iyo xilliga qaboobax se la iswaafajintay. horta tallaalku waa sida keliya xanuunkan lagaga hortagi karo. tallaalku dhimashada ma baajiyo ilaahay baa qofkii dhimaayo maalinta dhimanay laakiinse waxa weeye qofkii xanuunkii tallaalku wuu ku dhici karaa laakiinse boqolkiiba sagaashan qofku umana dhimanayo dhakhtarna uma gelayo. waxa weye sida tallaalada kale caadigii waa ka hortag. tallaalku marka dalkeenu wuu yaalla laba nooc baa yaalla nooca la yidhaha AstraZeneca oo laba jeer la qaadanayo iyo nooca la yidhaahdo Johnson and Johnson oo maraykana. Johnson and Johnson waa hal mar oo keliya qaadanaysaa. marka kaa wasaaradda caafimaadku waxay u qoondaysay dadka miyiga jooga iyaba aan laba jeer soo noqon karay inmataa tallaalkaa la siiyo. marka bulshada waxaanu ku dhiirigelinaynaa oonu kula dardaarmaa in tallaalka la qaato gaar ahaan dhammaan shaqaalaha dowladda meel kastoo ka shaqeeyaan hay-ad kastoo ka shaqeeyaan waa lagama maarmaan inay tallaalka qaataan. ciidamada kala duwan ciidamada qaranka qaybahooda kala duwanana tallaalka inay qaataan waa lagama maarmaan. dadweynaha shicibkiina inay tallaalka qaataan waa lagama maarmaan sababtoo awal bisha bisheeni tallaal lama haynin wax lagula tacaalana lama hayn laakiinse maanta tallaalki baynu yaala. tallaalku markuu qofku qaato waxa dhici karta inuu ku dhaco laakiinse qaab hargabo kale ugu dhaco aanu u dhimanin haddii aanu ilaahay u qorin ama aanu dhakhtar u gelin. marka fariinta ugu muhiimsan ee waqtigan xaadirka afsaabkii kala fogaashihii farxalkii inaan laysku soo ururin waxaa mutaqa noo dheer oo number one oo ah inaanu dadweynaha ku wacyigelino in la qaato tallaalka. waxgeeg kase kow arrimahan aada sheegtay waxaa jirta dad iyagu tallaalka laftiisigaba ka qabasas ama inta badan aaminsanayn heer intee leeg baa idinku ka xukuumad ahaan aada ku kalsoon tihiin tallaalka inay dadku qaataan xanuunkan covid 19. su-aal aada u wanaagsan weye. arrinta ah kashikiga iyo mataa mugmalgelinta mataa tallaalku waa dhacda caalamiya wadamada maraykanka braziil india yurubka galbeed oo dhan dad baa jira ururo awood badan oo kasoo horjeeda in tallaalka la qaato. waxay ku sababaynayaan arrimo shaksiya iyo arrimo ay aaminsanya iyo arrimo diineed. fariinta ay guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka 19 ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka yahay u gudbinayso iyadoo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka wax weye tallaalku waa safe waxa weye tallaal waxyeelale maaha badbaada allahaya waa tallaalkan waxaa loogu talagalay inuu xanuunkan inaga badbaadiyo. wadamada qaarkood baala tallaalkii inagu dal ahaan beesha caalamku weli aqoonsayna maysin haddana xanuunka ku dhaca somalilan waxaa dhici karta in mataqaana bacalada adduunka haddii aan dadka la tallaalin uu ku faafo. marka fariinteeda waxa weeye tallaalku waa nabadgelyo waa safe
waxba yaraatee dadka qaarkood ba aaminsan dhashu yareeya dadka qaarkood ba aaminsan labo sano kabacdi baa u dhimanaysaa dadka qaarkood ba aaminsan muxuu dhiigga wuxuu jiro ku samaynaya waxaa sabab barobaganda waxba kama jiro talaagu waa saif anaa qaatay cid kastaa qaatay marka gaar ahaan dadka meelaha magaranaysaa bulshada ku kulanta ka shaqeeya ama yimaada waxaa lagama maarmaan inay talaaga qaataan inta aad ogtihiin